intii hore may jirin wasaarad gaadiidi waxay qayb ka ahaan jirtay wasaaradda howlaha guud-guriyeynta iyo gaadiidka muddada ay wasaaraddu jirtay runtii waxyaaba badanna way noo qabsoomeen waxyaaba badanna way noo socdaan haddaan ku horeeyo qaybta jidadka waxay noo socdaa oo gabagabo ku dhow iminka insha allahu waan jeclahay sanadka gudihiisa inuu naga dhammaado mashruucii jidka labada gobole sanaag iyo togdheer waxaa kaloo iminka inoo socdaa mashruucii weynaa ee berber corridor waxaa kaloo inoo socdaa mashruucan las hargeysa bypass oo loogu talagalay in samxadda iyo culayska magaalada laga dulqaado oo magaalada waqooyiga ka socda waxaa daraasadeedii qacanta lagu hayaa wadada weyn ay isku xiri doonta insha allahu somaliland iyo jabuuti ee wadada lawyacaddo sayla fardaha iyo boorama waxaa kaloo aanu gacan ka geysanaa wadooyin fara badan oo dadka communitiga somaliland ama dadka shacabweynaha somaliland ay nagala qayb qaataan ay ka mid tahay wadada hargeysa salaaxlayna guuxa wadada hargeysa baligubadle wadooyinka kale ay ka mid yihiin wadada imikaan bardhowe toola wax ka qabanayo ah laascaanood iyo kalabayd wado kale iyadu wax lafteeda jirta aan wax ka qabanayo ka bilaabmaysa woodwood laascaanood oo ama gobolka buuhoodle iyo isku xidhi doonta iyo gobollada kale ee gobolka sool waxaa kaloo jira wada iyada lafteedu ka baxda hargeysa ama la yidhaahdo gabiiley arabsiyo allay baday oo lafteedaanu sanadkan dhaweed wax ka qabanay markaa runtii wadooyinka waxaan u aragnaa inay yihiin horumarka dalka oo waddo halka tagto horumar baa ka bilaama waxaa kaloo u qaadanay siyaasada odhanaysa in la sameeyo lagu dadaalo waxaa loo yaqaano accessibility-ga ama inuu qof meeshii la gaari karo waxaanu dareensannahay wadadaadoo dhammaystirin haddaad jidca dhisto ina wax badan noloshii dadka meesha ku noolaa ay ka qayb qaadanayso rmka insha allahu waxaan rajeynaynaa mashruuc dhowaan bilaabmi doona oo dhowr meelood wadooyinka laga samayn doono runtii waxaa kaloo imika daraasadeedu ay socotaa oo gacanta lagu hayaa meesha loo yaqaano tabca ama dowga tabca ayad lafteed daraasadeeda lagu hayaa waxaa kaloo imika insha allahu iyadoona dhowaanu bilaabi doonaa iyadoo wadadu uu reeba socotaba haddana daraasad ay bangiga horumarinta ee afrika ay nagu siiyeen hargeysa iyo oodweyne burco runtii howlahaasi waa howlaha inoo socda ee xagga horumarka wadooyinka xagga gaadiidka gaadiidku inta badan waxaanu ku dadaalnaa waxaa la yidhaha gaadiidku waa lashayga keliya ama wadhiga keliya ee ku jira xagga horumarka marka gaadiidku manfacna waa leeyahay dhibna waa leeyahay manfaca iyo dhibtiisana mar kasta way jirayaan inta la nool yahay laakiin waxaa jirta siyaasadaanu qaadano oo odhanaysa inaanu dhinno dhibaatada uu leeyahay gaadiidku marka runtii wasaaraddu inta jirtay waxyaaba fara badan baa la sameeyey laakiin inta badan waxyaabaanu samaynay waa dhimisun caalamkana inta badan dhibaatada ugu weyne na haysata ama si guud caalamka u haysata oon dhowr jeer anugu waan ku dayey oon kana hadlay waxa weeyaan waa shilalka gaadiidka bishii dhoweyd oo keliya waxay nagaga dhintay 22 qof ayaa shilka gaadiidka nagaga dhintay wax kaloo ay nagaga dhintaa intaa ay leeg ma jirto waxaanu isku daynay in lasoo saaro wareegtooyin fara badan anaga si waafaqsan xeerka wadamarista lagu xadidayo rakaabka saayidka waxaanu soo saarnay in la yareeyo gaadiidka qaar in laga joojiyo inay gobollada u kala gooshaan waxaanu isku daynay in gaadiidka qaar oo gaadiidka ugu tirada badan la dalka laga joojiyo shaqo kastoo la bilaabana caqabad bay leedahay runtii intaa waynu dadaalaynaa waxaanu samaynay si gaadiidka laftooda dhibaatadiisa loo yareeyo waxa loo yaqaano baadhista badqabka gaadiidka waxaan kaloona samaynay si loo yareeyo lafta shilalka gaadiidka laftiisa inaanu xadidno xawaaraha gaadiidka oo qalab lagu xidho waxaan imika ka wada shaqaynayna hay-adda caymiska qaranka in gaadiidka la geliyo caymis qaran faa-iidadu leeya caymiska qaranka waxa weeyaan marka koowaadba gaadhigu inuu qalmo wadada iyo inaanu qalmin
waxaa suurtagelinaya marka hore in BBQ-ga soo saaraan. Kabacdi markay BBQ-ga ama qaybtan baarista badqabka gaadiidku ay hubiyaan ayaa la caymiyaa. Mar gaadhigu hadaan u qalmin inaan la caymin, waxaan ogaanayaa in marka wadada laga saaro leeyahay gaadhigani uu ma qalmo inuu shaqeeyo ama in dad lagu aamino. Marka runtii caqabadaas gaadiidka ayaa xoog ino haysata. Itaalkayaga iyo tamartayada iyo aqalkayaga waan u gelinay. Laakiin ma aha wax inaga inagu gaara. San sanadka hore idin ku sheegay sanadkii ku dhawaad ilaa 1,300,000 oo qof baa ku dhintay shilalka gaadiidka. Waxa la yiraahdaa every second 600 qof buu dilaa gaadiidka caalamka ka dilaa. Laakiin hadda inta waa lagu dadaalaya, inta ugu badan waxa lagu la dagaalamaana. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan la ganaaxiyo. In la ganaaxo in maartay waqti loo sameeyo waqti horena waan idin ku sheegay dhibaatooyinka labaad ee naga haysta gaadiidka waxa weyn gaadiidka nusay bisana marka horeba waa gaadiid marka horeba mustacmal ah wana waafaqsana gaadiidkaasi haadka gaadiidka iyo isma waafaqsanay gaadiga laftiisa siduu sameysan yahay iyo isteenku runtii dhibaato noocaas ah jirta waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dhinno wala dhimo waxa kale oo aanu ku dadaalaynaa insha Allah haddii la ka dhigo mekanism kasta inuu marayno in la dhimo ma jirto caalamka meel laga tirtiray inaanu shildheen shilku waa dhacaya waana birtina ilaahay oo qoraynkiisa ku sheego manaafacna way leedahay dhibna way leedahay baraatii umaynu inta doonana seenu dhimin lahayn inuu yareeno runtii si wacan oo wanaagsan shaqadu noo socotaa waxaan rajaynayaa insha Allah haddii la ka dhigo ila dhamaan mashaariicda kuwa noo socda iyo kuwa daraasadooda la wado ee dhamaantood bay inuu Ilaahay si khayr qabo inoogu suurtageliyo.